ويين حاد أكتهين أنتينا خنتي أروم علينا يو بقينا ده بنتي لان كنول واحد جرتين عضو كان عضي برلمان كده ديسا سداد يلا ما تنكي بيش سدادات لبا كون يافر يطرنك وأحيد لحمرتي لبا حلبان وكترسن حلبان ندى دولة بونتي لان حدا يسكو حناغين كدب حوغاه قدفة هنتي أيا دعي ونروشاقي تاس او كنا ماتي اسلاميشي با كنا ماتي او هدي حناغو هدي حناغي مادو او قفكو حناغي سا سيدا رسول كانوا صلوات الله وسلام عليه نوشاقي واحد جرتا قفكا حتى مرا وحلقا قرين او هدي حناغا اما عرضو قفكا كسارتو سيدو أهانجري كسارتو وحالا يلاهدا إغلاق أو حلقا قفكاسي وحو كبحا حالدي عادية هيد يدغن كي لغو يقين لي حلقا وحالا يقفكا وحكما فرمان وحكما حرمان إريقا كسو بحا حتى حمان تا لوبا غبتو بلسه هدي مدانا ياشي ميشي جوغي أي يلاهدين ننكي ورحالا الحنبا كاي يلاهي إلاهي ونغو isagoo oo ku dhaartay inuusan hadalka xasuusnayn ayuu haddana u hoggaansamay arintii arintaasina waxay ku dhamaatay meesha kadib waxa jirtay kulan baarlamaanka golihiisa joogtada ah ay la yeesheen culimada halkan fadhida ra kamida iyadoo ay ka horeeyeen qolo masaajidda ka hadlay maalinkii khamiista ahayd oo arrintan tala dhacday maalinkii ku xigay oo jimcada ahayd masaajid laga hadlay oo xildhibaankii la yidhi waaba gaaloobay oo diintuu ka baxay isaga oo maalinkaa jimcada ah aanu annagu markhaanti ka ahayn oo masaajidka nagula tukaday qofkana hal salaada hadduu tukado qofkaa islaamnimaa loo qirayaa maxaa yeelay dee waxa weeye waynu gafaynaa oo rasuulku waa tulaa salawaatullahi wasalaamu calayh habeenkii ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa maalinkii waa fidiyaa sida qofka habeenkii xumaanta sameeyey u toobad keeno habeenkii oo dhanna ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa way fidsan yihiin sida maalinkii xumaanta kii sameeyey uu toobad keeno mar haddii uu toobad keenay ataaib mila dambi kama laa dambe leh qofka hadduu mar ilaahay u noqdo oo ilaahay u toobad keeno wax shuruud ah oo dambi oo ku xiran aysan jirin hadalkaas haddii masaajidda qaarkood hadalladaas adag oo qof islaama lagu gaalnimo xukuma ay ka baxday waxaanu la kulannay golaha wakiilada qaybtooda joogtada ah waxaanu u sheegnay arrintaasi inay tahay arrin keeni karta iska horimaad iyo fidno iyo kacdoon runtii waxa weeye xubnihii golaha joogtada ah kolley intooda badan waxaan qabaa inay arrinta u riyaaqsanaayeen inkastoo aan odhan karo xoogaa way ku adkayd guddoomiyaha arrintaas ma aysa intaa kuma dhammaan waxaa jirtay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu xafiiska xeeraalinta u soo diray warqad uu leeyahay xildhibaanka ah lagu baaro sidaad ogtihiinna dastuurka dowladda puntland ay degsatay oo iminka shaqeeya qodobkiisa 131 faqradiisa labaad saddexaad iyo koowaadba kulli waxay ka hadlayaan qodobkaasoona wuxuu ka hadlayaa xasaanadaha gaar ahaan tan baarlamaanka oo inaan qof baarlamaan ah la baari karin haddii aanu niri war qofkii ilaahna u noqoy dastuurkiina waa kan marka arrintaasi yay xasaasiyadda ma keenin runtii waa laga dhiga adeegay haddii arrintaa laga dhiga adeegay waxaan jeclahay culimmada inay idiin faahfaahin doonto arrintaa dhiga adeegeeda laga dhiga adeegay waxaan u tirinaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa weeye dadkii aan dooranay oo shacabka wakiilka ka ahaa arrintaa kadib isla markii uu furmay
golaha wakiiladu shirweynahoodii caadi ahaa ayaan damcanay inaanu arrintii darteed iyadoo aanu ognahay inay socoto oo ay keeni karto xasaasiyad ayna tahay arrin diini ah. Sideeda waxa aanu daba taagannaa annagu waa arrinta diiniga ah oo rasuulku uu yidhi man ra'aa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, ninkii xumaan arka gacanta waxa kaga qabto. Fa in lam yastatic fa billisaanihi, haddii uu awood waayo gacanta carabka waxa kaga qabto, hadduu awood waayo gacantana fa biqalbihi wadalika adcafu iimaan. Marka waxaanu daba taagannahay waxa weeye arrinta diiniga ah oo laleeyahay qofku ilaahay uma toobad keeni karo. Waxaan doonaynaa oo jecelnahay cidda qabta ama culimaha haata ama cid kale haatee qof ilaahay u toobad keenay, qof kale ma toobad keeni karta. Aniga hadda soo mari waan u baahannahay qofka diinta haya, maxaa yeelay waa dhinac, waa diidid ilaahay shareecadiisina diidayo. Dhinaca kale waxa weeye ku tumasho xeerkeennu ku heshiinay lagu tumanayo annaga ka culimo ahaan. Xaq waxaanu u leenahay inaanu dhegaysa ama shacabba shacabka Puntland xaq wuxuu leeyahay golaha wakiiladu shirarkoodu markay socdaan iyo doodahoodu inay dhegaystaan ra'yigooda ka bixiyaan, gaar ahaan culimada oo ilaahay shareecadiisa aqoon u leh iyo weliba annaga qaarkayo oo ah raggii xataa qaanuunka soo bartay. Annagu waxaanu haysanaa shahaadadii shareecada Islaamka iyo qaanuunka, in wax nila ka weydii xaq ayaanu leenahay. Marka waxaa nasiib darro ah inaanu markaanu soo codsanay inaanu golaha wakiilada la kulanno in guddoomiyihii iyo xogeyihiiba isoo taageen, iyagoo aanu ognahay in badan oo golaha wakiilada ka mid ah arrintaa inay ka xumayd. Waxaan leenahay guddoomiyuhu waa guddoomi yahayagii, laakiin shay aan sharci ahayn ku adeeci mayno. Xaqna uma laha inuu yidhaahdo hoolka shirarka ee golaha wakiilada soo gelimaysa inuu yidhaahdo xaq uma laha. Arrintaa waanu diidanahay, waxaanuna uga cabanaynaa arrintaa dhammaan waxgaadka reer Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, muxuu ahaa golaha garsoorka. Arrintaa cabashaanu ka muujinaynaa. Ma aha sharci in nala diido annagoo culimadii dalka ah, in nala diido ma aha. Waxaan leenahay arrintaasi waxay ku dhacday waa qayru dastuuri, waa qayru qaanuuni, waa qayru sharci.